madaxweynaha waddanka mareykanka joe biden iyo madaxweynihii hore ee wadankaasi ama isaga ku horreeyay donald trump ayaa labadaba waxaay wajahayaan fadeexad ku saabsan in guryahooda ay ku kaydiyeen macluumaad dheeraada oo sir ah oo ay dowladu leedahay bayaan uu soo saaray ayuu qareenka madaxweyne baiden waxa uu ku cadeeyey in bartilmaameedka maalintii arbacada ahayd uu ahaa mid qorshaysan iyada oo madaxweynuhu u taageero buuxda siinayay maadaama guriga jo baiden in la baaro laysla sheegay baaritaanka guriga oo socday ku dhowaad afar saacadood ayaawa uu la xiriiray baaritaan ballaaran oo ku saabsan maareynta dokumentiyada xasaasiga ee dowladda maraykanka xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa jo baiden f b i da kama aysan hadlin baaritaanka maadaama aysan jirin amar baaritaan ee uu ahaa ogolaansho <muchos> uu madaxweynaha wadanka maraykanku siiyey si uu isu geesmariyo fadeexada lagu eedeynayo qareenka master jo biden po poer ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka la sameeyey iyadoon wax ugeysiis hore ah loo siinin dadweynaha si loo dhowro buu yidhi amniga shaqada iyo sumcada madaxweynaha wadanka maraykanka jo biden kadib baaritaanka uu socday intii u dhaxaysay sideedii subaxnimo iyo bar ilaa iyo labiiyo tobankii duurnimo waktiga maxaliga ah ee wadanka maraykanka ayaa master por waxa uu sheegay in wax dokumenti ah oo ku suntan sir in aan laga helin guriga madaxweyne jo baiden qaar ka mid ah qalabka iyo qoraalada gacanta lagu qoray oo u muuqday in ay taariikhda inta uu master baiden uu ahaa madaxweynaha ku-xigeenkiis ama madaxweyne ku-xigeen uu ahaa una dhexeysay labada kun iyo sagaalkii ilaa labada kun iyo toddobiyo tobankii ayaa loo qaaday dib u-eegis dheeria si loogu sameeyo waxaa sidaas yidhi qareenka madaxweyne jo baiden baaritaanka ayaa ah kii ugu dambeeyey baaritaano is-dabajooga oo laga sameeyey meelo kala duwan kadib markii dukumentiyo sira laga helay xarunta pen bayden oo ah meel xafiisa oo ku taala washington d c bishii nofembar taa oo markaasi aan dadweynaha loo soo bandhigin wixii lagu arkay sidoo kaleeto juhunka goobtaasiba baaritaano la sameeyey bishii decembar iyo sidoo kaleeta bishii janaayo ayaa dukumentiyo badan lagaga helay guri kaleeta oo uu bayden u leeyahay kaasi oo ku yaala washington dalowa tirada saxda ee diiwaanada sirta ah ee la helay ayaan weli caddayn inkasta oo ugu yaraan daraasiin la helay intii lagu jiray baadhitaanada bishii disember amaan idhaahdee bishii dhammaatay ee janaayo oo keliya master baiden waxa uu sheegay in kuuxdiisu ay sameysay waxa ay ahayd in ay sameeyaan oo ah in ay f b ai da u yaraan iyo ya cid kasta oo doonaysa halkaas inay macluumaada ka ogaadaan iyaga uu si deg dega ugu wargeliyey saraakiisha iyo in ay si buuxda ula shaqeeyaan baaritaanka kadib baaritaanadii ugu horreeyey ee janaayo master baiden waxa uu sheegay ama saxaafadda xilli u la hadlayay in galalku ay ku jireen meel qufulan ama sandaqad khaanad qufulan ee aysan ahayn kuwo bannaan yaalla ma aynan jirin cid bannaan dhigtay ma aynan olin jidka kuwo iska yaallayna ma ahayn waxaa sidaasi yidhi madaxweyne jo baidhan baaritaankii ugu dambeeyey ayaa imaanaya maalin kadib markii la taliyaha gaarka ah ee roberta uu si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa kormeerka baaritaanka dokumentiyada madaxweyne donald trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore mak pence ayaa sidoo kaleeto waxaa harheeyey muran ku saabsan habka loo maareeyey dokumentiyada sirta ah ee dowladda mareykanka keyska master bency tiro yar oo dokumentiye ah oo ku suntan sir ayaa laga helay gurigiisa oo ku yaala carimel indiana sida ku cad warqad uu qareenkiisa u diray keydka qaranka dokumentiyada waxa ay f b idu kasoo saartay meel aamin ah oo guriga ka mid a sagaal iyo tobankii janaayo iyadoo labo sanduuq oo dheeraada la geeyey keydka qaranka sadex iyo labaatankii janaao baaritaan bishii augost ee sanadkii labada kun iyo labaatan iyo labadii lagu sameeyey hooyga master trum kaas oo ku yaala florida ayaa laga helay daraasiin sanduuqyo ah iyo ilaa iyo kow iyo toban dokumentiyo ah oo ay ku jiraan ilaa iyo boqol dokumentia oo ku suntan in ay yihiin sir qaran oo wadanka maraykanka uu leeyahay amarka baaritaanka ayaa yimid kadib markii qareenada u doodaya donald trump ay sheegeen in lasoo celiyay dhammaan xogta dowladda master trump ayaa marar badan dafiray in uu wax khalad a sameeyey waxa uuna ku andacooday in uu kala shaandheeyey dokumentiyadii u qaatay oo uu iska reebay kuwii dowladda xogihii sirta ahaa iyo waxyaabaha lamidka baaritaanka waaxda cadaalada ee ka dhacday guriga fasaxa ee jo biden ayaa waxa ay ku darayaan hal wareeg oo dheeri ah oo ku saabsan dokumentiya sir ah oo soo jiitamaya iyadana ama ay xogtoodu soo socotay ku dhowaad hal bil ilaa iyo haddana weli ay taagan tahay waxaana ka mid ah mid ka mid ah qareenada iyo la taliyaasha ugu sarreeya kormeerkaasi si, si uu macluumaad dheeraada isaga laftiisu u soo bandhiga ama uu helo tallaabada f b i da ee ilaa iyo hadda aysan wax macluumaada ku soo bandhigin ayaa waxa ay muujin kartaa diyaargarow iyo sida ay kooxda joe baidan u filayeen dib u eegista dokumentiyada ku kaydsan hoygiisa gaarka inta badan qareenada baidan waxa ay sameynayeen dib u eegis iyaga u gaar a oo ka dhacaysa guryaha gaarka ee madaxweynaha iyada oo aan baarayaasha dowladu Ugein, ama aysan qeyb ka ahayn inkasta oo ay e in ka heleen waxyaabo sir ah guriga madaxweynaha ee wilmington waxa ay sheegeen in aan dokumentiyadan laga helin guriga xeebta ee madaxweynaha wadanka mareykanka jo baiden kaasi oo xilliga nasashada aado ugu yaraan baaritaanka ayaa gacan ka geysan doona in la damiyo qaar kamid ah walaaca ay muujinayeen jamhuuriga in dowladdu waa dowladda master baiden ee ay ku hayso baaritaanka iyo weliba tuunka hooseeya kii donald trump lagu sameynayay oo ay f b aidu baartay hantidiisa eesabarloogooyinkiisa iyo dhammaan waxyaabaha macluumaadka ee la xiriira bishii augoost ee sanadkii horeeto markii ugu horreysay ee qareennada master baiden ay shaaca ka qaadeen in ay ka heleen alaabo sirca gurigiisa iyo weliba xafiiskiisa gaarka madaxweynihii hore afhayeenka aqalka kevin makthi iyo sidoo kaleto mucaarad kale waxa ay si cadda ula yaabeen sababta madaxweynaha hadda jira aanay sidoo kaleto u bartilmaameedsanaynin baarayaasha dowladda o f b i d u qeyb ka tahay hadda si kastaba ha ahaatee difaacayaasha madaxweynaha wadanka mareykanka joe baiden ayaa tilmaamaya in guryo badan oo baidan leeyahay la baaray balse ma jirto sida ay caddeynayaan wax muujinaya in f b i du ay baaritaan ku sameysay guryaha mastertrump ee eh, new jerse iyo sidoo kaleto neyork ku yaala kuwaasi oo marar kala duwan la codsaday in baaritaano lagu sameeyo fadeexadaha dhinaca dokumentariyada ah ayaa hareeyey sanadihii lasoo dhaafay xafiiska aqalka cad ee looga arrimiyo wadanka maraykanka arintaas ayaa loo sababeeyey is-aaminaadlaaan xisbiyada jamhuuriga iyo dimuqraadiga waxa ayna jahawareer geliyeen shacabka maraykanka kuwaasi oo la yaabay sida madaxdoodu ay dokumentiyada u kala qarinayaan madaxweynaha waddanka maraykanka jo biden ayaa madaxweynihii ka horreeyey xilka xitaa uusan si toosa ugu wareejinin isaga oo maalmo ka hor isaga baxay madaxtooyada wax badan oo kamid a alaabtii madaxtooyadana lagu eedeeyey inuu qaatay laakiin waxaa gadaal ka soo baxay fadeexadan la xiriirta dokumentiyada uu la tegay donald trump taasi oo loo arko in ay khatar ku tahay xaaladda waddanka maraykanka iyo sidoo kaleeto sirta iyo xogta waddankaasi madaxweynaha hadda talada haya ee maraykanka joe baiden cayaal laftiisu si uu isu hareer mariyo fadeexadaha kala duwan ee lagu eedeeyey tallaabooyin kala duwan qaaday laakiin durbe waxaa soo baxday eedeymo kaleeto oo ah in qareennada madaxweyne jo baidan iyo wakiiladiisu ay markii horeetaba wixii dokumentiya ah ee sira meesha ka saareen maadaamo ah oo ay ogaayeen inay iyagu ugu yeeri doonaan kormeelayaasha baarayaasha dowladda iyo f b i da inay si toosa u baaraan dhammaan guryaha madaxweyne jo baiden si ay isu hareer mariya doorashada soo socota ayaa la filayaa inay saameyn ballaaran ku yeelato arinta la xiriirta dukumentiyada sirta ah ee madaxda xafiisyadooda laga helayo amaba lagu eedeynayo iyo sidaasi la mid ah weerarkii ka, aqal ka dhacay e, yani, aqalka cada eeteeraqalka kongareska maraykanka kaas oo ay weerareen taageerayaasha madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka jo biden kadib markii ay cadaatay in laga guulaystay doorashadii ka dhacday wadankaasi maraykanka ee ugu dambeysay hadda waxaa la dareemayaa durbabaha dhadhaaqyada iyo ololaha doorashada kaasi oo mar dhow dib uga bilaaban doono waddanka maraykanka xisbiyada isreebreebkooda ayaa u soo horreeya waana midda lagu kala hari doono donald trumpna uu ku ogaan doono in uu isagu xisbigiisu qaadan doono iyo in laga tuuri doono halkaasi oo rag ka cadcad ayaa jira haddaba oo la loolamay maadaama fadeexado kala duwan isaga ay hareeyeen waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u curyaamiyeen dowladda iyo sidoo kaleeto xisbiga dimuqraadiga waxa uu ku eedeeyey donald trump in ay doonayaan inay gowracaan siyaasaddiisa laakiin waxa uu sheegay in aysan waxba ka jeri doonin arrimahaas iyaga ah uuna soo rogaal celin doono